mogtahay inay jiraan dadku bixiyeen lacag waaliya si ugu ekaadaan dadka caanka qaybta saddexaad qofkan idin muuqda waxa lagu magacaabaa Oya London dhalashahaan wuxuu ka soo jeedaa dalka Ingiriiska wuxuuna ku bixiyay lacag dhan $150 Mareykanka kaliya ugu ekaada mid ka mid ah xidigaha BTS kaas oo lagu magacaabo Gemini labaclabuufkan wuxuu galay 15 qalliin xitaa wuxuu bedelay jinsigiisa wuxuuna iska dhigay dumar wuxuu bedelay magaciisa isagoo la baxay London Rosie waxa soo xasuustay sheekadii Didi armu ku jiray kuwii ninkan idin muuqda wuxuu sameeyay wax la yaab doonto daawade kadib markuu lacag ku bixiyay ugu ekaada gabadh wiilkan waxa lagu magacaabaa Brian Ray wuxuu ka soo jeedaa California wuxuu taageero weyn u ahaa fanaanada lagu magacaabo Britney Spears oo loo yaqaan boqorada musiga boobka ee dalka Mareykanka wuxuuna galay 9 qalliin oo loogu ekaysiinayay iyada waxa wax laga bedelay bishimihiisa ilkihiisa iyo jirkiisa wuxuuna ku bixiyay lacag dhan $80,000 Mareykanka kaliya ugu ekaada gabadh ay loobin inaad soo daawato muuqaalka cusub ee soo dhignay barteena YouTube adigoo taabanaya linkiga profile-ka saaran subscribe-na dhe gabadhan idin muuqata waxay gashay qalliin isqurxineed kaasoo loogu ekaysiinayay xidigada caanka ee Jennifer Lawrence balse iyadu wax lacag ku miisan bixin qalliinka waxa caawiyay hay'adda samafalka kuwaasoo maalgeliyay qalliinkeeda haddaba daawada su'aal haddii lagu dhaadiga lacag qalliinkan oo kala lagu sameeynaya waa kuma qofka isku ekaysiin lahayd commentiga hoose igu sheeg ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka profile-ka saaranna aad subscribe dhahdo